asalaamulahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu waxanu u wanaagsan daawadyaal kusoo dhawaada tebinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walbaa xilyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena qodobada ugu waaweyn ee weerarkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a ciidama beeleedyo si xooggan isku abaabulay oo lagu soo bandhigay shabeellaha dhexe iyo galgaduud oo ka kala tirsan galmudug iyo hirshabeelle waxay ku dhawaaqeen aagaga ay al-shabaab xilligan ka weerari doonaan iyo weliba sida dagaalka ay ugu soo diyaargaroobeen <imitation> fahad yaasiin xaaji daahir rajo inteel eeg ayuu ka leeyahay in mar kale uu u tartamo kursigiisii horraan uu ugu guulaystay balse laga diiday kursigaasi iyo xaalkiisa iyo doorashada xilliga ay dhacayso ayaan halkan kugula wadaagi doonaa xogo badan oo xasaasi ah oo la xidhiira dagaaladii ka dhankaa al-shabaab gaabis ayaa ku yimid waxaa sir badan oo la xihiirta arrintaasi qarxiyey xildhibaan maxamed ibraahim macalimu gudoomiyaha gobolka hiiraan oo hogaaminayay dagaalka ka dhankaa al-shabaab muddo ka badan toddobaad wuxuu joogaa muqdisho weli wax qaabilaada kama helin madaxweynaha jamhuuriyadda xog sir ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa raisul wasaare xamsana warqad ayuu u diray golaha shacabka xili xaalka uu ku xin yahay uuna ka cabsi qabo in mooshin laga keeno muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii uga horaysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo bir sabskraybe dheh gambaleelka furo lyke shaere iyo qaybta komentiga in fikirkaagaad inagu reebto aad naga ilaabin horaan haddiiaad nala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga layke dheh muuqaalka grubyada whatsapa iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa habeenimo ay sii baxayso arbaco khamiis ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay lix iyo tobanka bisha nofembar sanadka labada kun iyo labaiyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnayn ciidamo beeleedyo aad u hubaysanayaa lagu soo bandhigay gobolada shabeelaha dhexe iyo galgaduud oo ka kala tirsan hirshabeelle iyo galmudug iyadoo ciidamadan hoggaankooda ay ku dhawaaqeen inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana al-shabaab in si toosa ay ugalaan ciidamada afjar loogu magacdaray ayaa waxaa lagu soo bandhigay deegaanka xawaadleey ee gobolka shabeellaha dhexe waxaana ciidankan ay ka soo jeedaan beelaha jareerweyne qaarkood gaar ahaan beesha shiidlo iyadoo halkaasi ay tageen odayaal nabadoono iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo beesha matala waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen hubkooda iyo sida ay ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhankaa al-shabaab saraakiisha halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan a al-shabaab oo looga saaro webiga jiinkiisa deegaanada dhaca iyada oo loogu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa waxaa ka mid ah kornel jeilani farole iyo weliba sarkaalka kale ee sida weyn looga dhex yaqaano ciidanka xooga dalka xanafi waxaana ay si wada jira u sheegeen in saacadaha soo socda al-shabaabka ku sugan webiga jiinkiisa ay soo afjari doonaan odayaasha dhaqanka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna afka furtay shaacana ka qaaday in al-shabaab aan loo adkaysan karin dhibaatada ay weli ku sii wadaan dadka deegaanka islamarkaana ay iyaguna diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka sidoo kale orarka ka imaanaya qaybo ka mid a maamulka galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud oo dagaalo ay ka socdeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxa ay sheegayaan in halkaasi furumaha dagaalka dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayo iyo beelo kale oo isla gal mudug dega ayaana wada dhaqdhaqaaqaasi iyagoo soo bandhigay hub tira badan oo ay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay kula dagaalamayaan ururka al-shabaab deegaanka mirtaqbo ee gobolka shabeellaha dhexe waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah oo loo diyaariyey inay dagaalla galaan krururka al-shabaab saraakiil ka tirsan ciidanka militariga soomaaliya gaar ahaan beesha mudulood kuwo kasoo jeeda ayaa gaaray deegaanka mirtaqbo ee gobolka shabeellaha dhexe waxaana saraakiishan dadka ay la kulmeen ay ku dhiirageliyeen in dagaalka si wada jir a loo galo iyagoona tilmaamay in al-shabaab cid ay axsaan u hayaan habyaraati aysan jirin isla markaana loo baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada in arintaasi ay ku baraarugaan haddaba gaabis waxaa ku yimid toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay dagaalka ka dhankaa al-shabaab ee guulaha waaweyn laga soo hooyey xildhibaan maxamed ibraahim macalimu oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa walaac horleh ka muujiyey gaabiska maalmihii dambe ku yimid dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab xildhibaan maclimu ayaa sheegay in hakad uu ku yimid dagaalka khawaariijta islamarkaana tani ay fursad siinayso dib u soo rogaalcelinta argagixisada jabka xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkii dhawaanahan dhacay ee ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka akad uu galo dagaalka ka dhankaah <muchas> khawaariijta <muchas> waxay siinaysaa fursad ay dib isugu urursadaan kadib jabkii cuslaa ee soo gaaray geeso lo'aad kuleelka ayaa lagu gooya ayuu yiray xildhibaanka hadalka macalimu ayaa imaanaya iyada oo la dareemayo inuu hoosudhac weyn ku yimid dagaalkii ka dhankaa al-shabaab taasi oo dadka intooda badan ay wax iska weydiinayaan ciidamada dowladda ayaa sidoo kale maalmihii dambe faaroojiyey deegaano iyo magaalooyin ayay kala wareegeen ururka al-shabaab taasi oo shaki xooggan dhalisay dad badan oo darsa arrimaha amniga ayaana waxa ay qabaan in xiligan dowlado waaweyn ay ku lug leeyihiin in dagaalkan uu socon waayo islamarkaana ay tahay arin u muuqata in siyaasad gaara laga leeyahay dhinaca kale haddii aynu egno gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa isagu waxa uu ku howlan yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha la xiriira aqalka sare waxaana guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi mar uu ka hadlayey kalafadhiga baarlamaanka uu shaaca ka qaaday in uu raadinayo fursad kastaa oo lagu xoojin karo dhammaystirka dastuurka iyo shuruuc kale oo waaweyn oo u yaala golaha shacabka iyo golaha aqalka sare wada shaqaynta labada dhinac ayuuna ku tilmaamay cabdi xaashi cabdulaahi oo ah rugcadaa siyaasadeed in ay ka wada shaqayn doonaan gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadaah ee muqdisho weli wax qaabilaad ah kama helin dhinaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaashi cabdulaahi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane cali shacbaan ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane cabdulaahi cali xersi timacde ayaa xarunta aqalka sare ku qaabilay gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cismaan gudoomiye cali jeyta ayaa gudoonka aqalka sare uga warbixiyey halka ay marayaan howlgallada dalka looga xoreynayo al-shabaab ee ka socda dalka gaar ahaan gobolka hiiraan wuxuuna gudoomiye jeyta gudoonka u sheegay inay muhiim tahay in dagaalka la mideeyo oo saf ballaaran laga dhigo si meel keliya culayska uusan u soo karin oo al-shabaab aysan u helin fursad kale gudoomiye cabdi xaashi ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cismaan doorka muuqda ee uu ka qaatay dagaalka looga xoreynayo khawaariijta al-shabaab guud ahaanba dalka gaar ahaan gobolkaasi weli waxaa haatan gaabis ku jira dagaalka ka dhanka al-shabaab iyadoo la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya jadwalkiisa aada uu u buuxdhaafay islamarkaana cali jeyte cismaan uu weli sugayo in madaxweynaha uu la kulmo fahad yaasiin xaaji daahir iyo rajadiisa la xihiirta kursiga hob eber siddeetan iyo lix oo horey u u ugu guulaystay balse loo diiday oo sharcidare lagu tilmaamay maxaad kala socotaa dhowaan waxaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta ka dhiman golaha shacabka soomaaliya oo qaarkood ahaa kuwo dood badan abuurtay islamarkaana kuraastaasi uu ku jiro midkii fahad yaasiin uu ku soo baxay labaatankii febraayo sanadkan in kastoo xukuumadii xilgaarsiinta rooble uu hogaaminayey ay hor istaagtay saxaashiyaha doorashadii fahad ku soo baxay kursiga hob eber sdetani leh ayaa sida hadda muuqata mar kale ay dagaal kursigaasi ka dhex abuuri kartaa siyaasiyiinta rugcadaaga a ee aad ka isugu haya iyaga iyo fahad yaasiin xaaji daahir kursigaasi hob eber detani leh madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xisbigiisa u b d ayaa dadaal dheer ugu jira in kursiga home eber deetan i li uu helo wasiirka waxbarashada soomaaliya faarax sheekh cabduqaadir maadaama uu hadda haysto fursad lagu siin karo xildhibaanimadii uu horay ugu fadhiyey kursigaasi isagoo xanuunsanaa markii doorashada ay dhaceysay fahad naftirkiisa weli isma dhiibin oo rajada uu qabo ayaa ah in kursigaas loo fasaxo doorashadii uu ku soo baxay bilowgii sanadkan ee la diiday sax aanshiyeeda inkastoo culaysyo badan uu wajahayo beesha reer ow xasan ayaa xaq ula kursiga waxaana ay go-aamin doonaan qofka la siinayo in kastoo fahad yaasiin xaaji daahir marka hadda loo eego xukunka uusan wax kaalina ku lahayn oo looga abood badan karo meel kasta ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa waxaa la ogaaday inuu warqad u diray guddoonka golaha shacabka oo ay ku lifaaqan yihiin ilaa iyo sagaal sharci oo ay soo gudbisay xukuumadda federaalka xeerka koowaad ayaa ah mid cusub oo loogu magacdaray sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman xeerkan ayaa loo isticmaali doonaa ganacsatada iyo bangiyada soomaaliya hadba ciddii la rabo waxaa kale oo loo isticmaali doonaa cid kastaa oo ay isqabtaan xukuumadda federaalk xitaa dhinacyada siyaasadda xeerka labaad ayaa ah kan la dagaalanka argagixisada oo tobankii sano ee lasoo dhaafay doodiisu ay hor taalo baarlamaanka soomaaliya labadan sharci ayaa noqon doona seef laba aflaa oo sidii loo doono loo adeegsan karo waxaa la sugayaa jawaabta ka soo bixi doontaa guddoonka golaha shacabka iyo falcelintooda guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo aad kaga boganayseen barnaamijkeena soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo